صديقاتي صديقتنا الفضل للرب توبي يسوح يا حي يا حي يا حي توبي يسوح يا حي يا ميل فوقو بركات اللقارة باركيك ليه وتحيا بركات اللقارة باركيك ليه وتحيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي هبون ديجستيال كسور دوادا برنامج كمارين تأفوين كاه او تدواد كيبال لبتشير اتكار ديجستان راديو هرقيسا. كان وحا برامج كدغيستي يلا ايدو كسو قادن الى غيب كلي او كمده قرشها قرمتك قرنك حدينا نسكو تشان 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 تباريه لمينه قرشها قرمتك قرنك سومالي لان او لوغو تلقلي بدباد انت نفيا مال بشعب كرير سومالي لان هدية اي دلك كدعان افوين دبيعية ايا وحا قرشها سي اي وليبا سياسدها لحليدا همارين تافوين كدبيعية اه وحا قرنك نوغو قابلسن هاي أدى أوديار قروغة آفوين كا إيا كايد كراشين كا أقران كا سوماليلان إيادو هكتا دمان با قرشاها مارين تا آفوين كا الدبيعيقة إيا وليبا سياسادها لغو مارين يو مسيبوين كا الدبيعيقة هي هادية أي قودهان بدلخن كا دعان تدواد كي هرا انتي نيدغي جتاي وحا برامج كا أي نوكسو قادناي قدوبا كاميدا قرشاها قرمت كا أقران كا سوماليلان تدواد كان وحا برامج كا أي نوكسو قادنينا قيبتي لباد قرشاها قرمت كا أقران كا وكان خبير كا برامج كا عبد الحكيم علي عيقه او هالكي تدواد كي هرا أي نوكو جوكتاي نوكسي أمبقاضي دوحن سيود الدونا قرشاها قرمت كا أقران كا تدواد كي هرا إنو هالكن كسي ديني haddeen xusuusina dadka faa'iidada ama ujeedada guud ee qorshaha gurmadka qaranka laga leeyahay waxa weeyaan sidii xilli hore looga jawaabi lahaa dhamaan afooyinka dhaca noocii doonan ba hadan qaar dabiiciye iyo qaar dadsameeya iyo sidii loo badbaadin lahaa nafaha iyo hantida bulshada reer Soomaaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa maareynta iyo xidhiidhka iyo xog isweydaarsiga dhamaan hay'adaha ka shaqeeya masiibooyinka sida hay'adaha qaramada midoobay ururada wadaniga iyo wasaaradaha sida dhow la shaqeeya hay'adda diyaar garowga afooyinka muhiimadiisa kale waa waxa kamida sidii waqti hore looga jawaabi lahaa intaanay dhibaatooyinka faraha ka sii bixinaameen si balaadhanin iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka la ina ka dhashaan afada laftigeeda in dhibaatada kale aanay sii balaadhanin oo dhibaato kale aanay taasi keenin iyo ugu dambeyn sidii loo xaqiijin lahaa cid walba doorkii ku leedahay maareynta aafada dhacday ama gurmadka sidii qol walba loo siin lahaa doorkooga inay ka ciyaaraan oo loo yareyn lahaa in dadku isdhex yaacan markii dhacdo dhibaato ama aaf meel gaar ka dhacdo sidii qol walba roolkooga ay leeyihiin ay u ciyaari lahaayeen oo qol walba looga dambeyn lahaa mas-uuliyadda ay u xil saaranta qaranka marka qorshaha gurmadku mar walba xween waa qorshe la sii sameynayo iyadoo lagu talagalayo wax dhici kara dhibaato dhici karta iyo iyadoon dhici karin labadaba qorshaha marka waxa loo sameynayaa heerar kala duwan taas oo heerarkaasi ay ka imanayaan dhibaatooyinka noocyadii kala yihiin tusaale ahaan deegaanada qaar waxaa ku badan abaaraha ku fara badan oo saameyn xooga ku leh deegaanada qaar waxa dhibaato xoog ku haya duufaanada deegaanada qaar waxa dhibaato ku haya shilalka deegaanada qaar waxa dhibaato ku haya dabka kaca marka mid walba iyadoo lagu talagalay deegaan walba muxuu aafe ka dhici karta aafadeeba soo noqon karta aafadeeba saameynta ugu badan ku leh halkeeba saameyn ku leedahay dadkeeba saameysa deegaankeeba saameysa ayaa la sameynaya qorshe ballaadhan oo gurmad oo dhammaan dalka oo dhan koobsanaya marka hay'adda diyaar garowga waxay qaadataa doorka hoggaaminta inuu hoggaamiyo dhammaan hay'adaha gurmadka shaqeeya wasaaradaha sida dhow la shaqeeya ururada aqoonyahanka xubnaha marka qolo walba ay soo dirtaa ka qayb gala sameynta qorshaha gurmadka xubnahaasi waxay booqdaan deegaanada dhibaatadan ay ka jirto ama la fili karo in ka dhici karto waqtiyada soo socda qorshuhuna sidiisa wuxuu ku eegi waa muddo hal sano
lixdi bilood ba mar in la abdiid gareeyeen laakiin badanka halkiisa naba qorshahaas ma dhaaf lay cimrigiisa ugu badan oo shaqeyn karo qorshaha gurmadku qaranku waa hal sano ka bacdi dhamaan hay'adihii diyaar garowga fanka ka shaqeynayay hay'adii gurmadka ka shaqeynayay oo saaradii ururada bulshada wala isku imanaya qorshihii maxay iska bedelay walaalay wala isweydiinaya hotelna inta la fadhiisto laguma sameeyo laakiin waxa si dhab ah loo tagaa deegaanada la rabo xogta dhabta ah ee la rabo in laga jawaabo ee dhibaatooyinka ay fuun ku soo noqnoqdaan ayaa dadka laga soo wareystaa iyadoo laga qaado dhibaatooyinka deegaankaas ka jira kuwa ugu badan noocyadiihiin goorta dhacaan saameyntii ku leeyihiin nuglaanshaha dadkaasi awoodda haystaan maxaa ka maqan sababta waxaas uga maqan yahay dhibaatadaas sida saameyn ugu yeelata deegaanka iyadoo waxaa soo dhan qorshaha lagu darayo ayaa deegaan kasta koox ka socota hay'adda diyaar garowga afooyinka hoggaaminayso iyo dhammaan hay'adaha kale gurmadka shaqeeya booqdaan dhammaan hay'adaha ku howlan gurmadku sida hay'adaha caalamiga qaramada midoobay ururada bulshada kale maxalliga iyo kuwa kale wasaaraduhu waa inay yeeshaan qorshe gurmad kaas oo ay la wadaagayaan hay'adda diyaar garowga afooyinka haddaba Soomaaliland dhibaatooyinka ugu caanka ee soo noqda waa abaaraha waa daadadka waa dabeylaha waa xanuunada shilalka iyo mararka qaar meelaha qaar oo laga dareemo dhulgiriir sida gobollada galbeedka Soomaaliland dhammaan afooyinkan aan soo sheegnay waxay ku keenaan dadka inay carqaladayso habnololeedkoogii ee kadibna ka haya ammaan taasoo ku keenaysa wixii hantiya iyo kheyraada haystaan dadkaasi inay ka tagaan ayna u nuglaadaan inay ku dhacdo dadkaasi inay waxay quutaan waayaan waxay ku noolaadaan ay waayaan hoy ay ku noolaadaan ay waayaan haddaba marka la sameynayo qorshahan waxa la sheegayaa noocyadaas afooyinkaasi sideeba ugu kala daran yihiin deegaanadaas kuweeba ugu saameyn badan ee soo noqnoqonaya kuweeba dadkaas ugu muhiimsan in wax laga qabto ay rabaan meel heebe deegaanadeebay ku badan yihiin si qorshaha loogu darsado marka waxaa loo kooxeeyaa afooyinka ka dhaca deegaanada Soomaaliland oo dhan saddex nooc baa la yiraahdaa afooyin xiriir la leh roobabka iyo hydrometeorological baa la yiraahdaa afooyinkaas waxa ugu muhiimsan ku abaaraha waqti dheer bay Soomaaliland ka dhacayeen sanad walba imka labadii sanaba mar bay dhacaan soo noqnoqdaan halka birgi hore 10 sanaba hal mar soo noqonayeen waxana sababay isbeddelkan cimiladu ee in roobabka xilliyada la heli jiray la waayo xilliyadii la fili jiray uu ka soo hormaro mararka qaar uu ka dib dhaco xadigii la heli jiray roobka iyo goobihii la filayno ka do iyo waqtiyadu filay uu nidooba ay isbeddeleen taas isbeddelada cimilada ay saameynta ku leeyeen inay abaaro badan ay soo noqnoqdaan xigxiga waliba sanadadii ugu dambeeyay haddaba si heerarka roobabka loo eego iyo saameynaha ku leeyihiin deegaanadaas waxa la sameeyaa qorshaha gurmadka qaranka saddex qaybood baa loo sameeyaa qayb la yiraahdo xaaladda ugu wanaagsan oo lagu talagalayo xaaladdaasi in xaalad wanaagsan tahay oo ay jiraan roobabkii la filayay xilliyadeena da'aan xilli xadigii la filayayna la helo xilligii la filayayna roobkii imaado dadka noloshoodu marka ay tahay nolol dhaxdhaxaad oo wanaagsan oo wax dhibaato iyo carqalada aan ka jirin dadka marka waxa la eegaya saameyn noocyo bay ku yeesheen roobabka daay iyadoo mid walba qorsheedii la sameynayo nuglaanshaha jira waa noocyo maxaa loo baahan yahay la sameeyo marka hadii roobabka xadigii loo baahnaado xilligii loo baahnaado intii la filayay laga helo deegaanada la filayay ku do roobkaasi wuxuu dadkaas noloshooda ku soo kordhinayaan waxa u baahnaa in dhan ay sameystaan xilli hore wax beertaan noloshii caanihii iyo hilibii waxay ku tirsanaayeen ba ay si fiican u sameystaan marka dadka waxa loo baahayn la siiyo in la taageero inay wax soo saarkooda ay kordhiyaan aqoonta wax soo saarkooda qalabkii kuwaasaas loo taageeraya qorshaha labaad waxa weyn hadii ay dhacdo in roobabkii ay dib u dhacaan ama xilligii la filayay dib uga dhacaan ama xadigii la filayay uu yaraado ama meelihii la filayno ka doow dib uga dhaco maxaa loo baahan yahay in la qaado dadka noloshooda waxa ku saameyn ku yeelanaya dadkii inay meeshii ay deganaayeen ka guuraan maadaama xadigii roobka ay u barteen aan helin wax soo saarkoodu hoos u dhaco noloshooda iyo kharashaadkii ay ka heli jireen wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ay hoos u dhacaan dadkaas marka in wax soo saarkoodu iyo dhaqaalahoodu dhaqaale inta hoos u dhaceen maxaa u baahan
dadkaas waxa u baahan yihiin in cunto la gaarsiyo oo biyo dhaaminta ama dhaamim loo sameeyo laga taageero si ay biyo qabad u sameeyaan shaqooyinku dadkaas ay shaqooyin u soo abuuraan salaan ay ku abuuran karaan wax soo saar ay ku abuuran karaan ceelal ay ku abuuran karaan goob caafimaad dadka in marka waxa loo yaqaan cash for wages lacag bal siinaya si wax soo saar soo sameystaan deegaanka wax uga sameeyaan qaybta saddexaad waxa weeyaan qayb dadka aanay helinba roobka u baahnaayeen xilliga u baahnaayeen iyo xadiga u baahnaayeen intaba taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa gudahan dadka deegaanka ku nool ama gudahan Soomaaliland haddii ay dhacdeen roobkii la waayo xadigiisii la waayo xilligii la filayno dib ugu dhaco iyo deegaanada uu ku duulahaba tan waxay kor u qaadsay in abaar baahsan ay dalka oo dhan ka dhacdo ama deegaankaas roobku ka raagay ama dib ugu dhacay ama aan roob helin sidaa darteed dadkaas waxay khatar ugu jiraan in abaar xun oo ay soo foo saarto oo ay wixii ay heli jireen deegaanka ay khayraadkii ku haysteen haday xoolata haday wax soo saarta dib iyo intuu meesha ay ka baxdo dadkaas marka xaalad adag bay galayaan oo abaareed ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa iyo dumarkii dhammaan khatar waxay ugu jiraan inay nafaqo darro ku dhacdo marka maxaa loo baahay qorshe marka wuxuu sheegayaa mid kasta maxaa loo baahay haddii roobku xilli hore do haddii roob yaroo dhexdhexaada la helo haddii roob la waayo marka waa sidii waxa soo socday la fili karo wax looga qaban laha marka dadka aan inaba helin wax rooba ama roobkii tusaalaanin laba sano dib uga dhaco waxay u baahan si degdega raashin loo gaarsiiyo in biyo dhaam degdega la galo dhammaan dalka dhan wana sida la sameeyo markasta hay-adda diirgarowga afweynkeedka raashinka qaranku sanadkii ugu dambeeyay waxay dhaamisay 4,000 oo booyadood ay gaarsiisay dhammaan dalka oo biyo dhaana saasi la mida haddii roobabkaas la waayo waa in mar walba qorshaha lagu darsadaa in dadkaas la gaadhsiiyo waxay u baahan yihiin in caafimaadka laga kaabo in loo sameeyo meelo lagu quudiyo caruurta iskuul fiidiska si aanay u xirmin in dadkii lala gaadho cash aan wax shuruud ku xirnayn oo u isticmaalaan noloshooda sida ay ugu badbaadin lahaayeen marka qorsho walba wuxuu leeyahay haddii daadaco maxaa qorshe ka yaala daadadkaas sidii la fili jiray hadday u dhacaan haddii sidii ka bataan haddii sidii ka yaraadaan mid walba markaa wixii la filayay wax ka badan hadday dhacaan qaranka qorshe ugu yaala iyo in si degdega dadka loogu gurmado marka guud ahaan qorshaha gurmadka qaranku wuxuu u xil saaran yahay badbaadinta naf iyo maalba dadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo hay-addu ay maamulayso ama hoggaamiyeyso laakiin ay ku jiraan dhammaan cid kastoo ka shaqeysa gurmadka sida hay-adaha iyo wasaaradaha sida dhow hay-adda la shaqeeya waad kana dhigaystayaal barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan waxa iska kaashaday hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Netfor iyo idaacadda radio Hargeysa tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu mar kale ku kulmayno waa maxamed xabiib oo dhammaantiinba dhigaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo مركات